abaaro ba'an oo saameyn ku reebay watay dadka iyo dunyadaba ayaa weli ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Unuka dhibaataan hayso, rafaadaan hayo, hal kul sagaal abo tumay sagaal abo dab aniga leeyahay ma shidan nafaane. Tuulooyinka sida weyn abaartu u saameysay ayaa waxaa ka mid ah Dabeyley, Daaifo, Tawfiiq iyo Caladeer, kuwaasoo dhanka waqooyi galbeed ka jira degmada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Badi dadkii ku noolaa tuulooyinkeena ayaa u cararay dhanka magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena magaalada Jawhar ay u soo hayaameen iyagoona dulsaar ku ah ama la nool qaraabadooda. Dad tiro yar ayaa iminka ku haray tuulooyinkani, kuwaasoo wajahayo xaalado bini'aadannimo ah oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, miciishadii oo kacday, dalagyadii oo ay kaxaalufiyeen ayax iyo webiga Shabeelle oo ku fatahay. Dadka ku nool tuulooyinkan ayaa eedan u jeeday hay-adaha ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyagoona sheegay in ay bulshada u kala cadaalad falin, sidoo kalena waxay ku baaqeen in loo muujiyo garab istaag si ay ugu baxaan abaartani soo food saaratay. Dadkan aan u jeedino waa dadkii deganaay tuulada Dabeyley. Waxaa ka dhacay meeshaan abaaro baahsan, barakac. Dadka tuulada sidaa aragteen guryaha wax degan ma jiraan, inta degan waa yar tahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa khaasatan RCRC, waxay noo dhaaftay oraxsan galbeed, waxay noo dhaaftay bari, tuulooyinkii naga shisheeyey, naga waqooyiyey, idaa qori hayso. Annaga warqada waxaan u geynay codsiga ayagoo Ingiriis ah, ayagoo Soomaali ah, intaba waa u geysanay codsi ah. Waxaan rabnaa marka ma naqaana waxay nagu beegsanayso, waxay dadka annaga nooga faquuqday, wixii dadka aan ugu duunaanay, wixii tuulooyinka annaga naga leexiyey, ma fahmi karna mana garanayno. Lama naaqaan qaba in iyo toban cunug hamra iga hadeenay inuu waayo lahaa meesha ajiifo abada Jimco waay. Jimco ka yaxmaay mootada waa si imaaday ina i dhashay bii mudo un dabka saaraay mugu maahane wax kalon u haya male. Hadda waxaan rabaa tuulada in laga soo gaaro, waa baaba u hayna lix cunugaa jajiifsan daa oo kiima wax cunto wayso wax noo karin wey. Haddaan tuulin waxaan dowladda ka xogsanaynaa in naga soo gaarto. Haddii Jimcadan dhexdeen noolu imaa waay waan baabaay. Madaxweynaha waxaan ku xusanaynaa ina tuulooyinka naga soo gaaro. Hay-adaha gargaarka isbafalka ayna midna ma soo marin, reedahayna ayay ku wareeganayaan inaga midna soo marin, waxaynu arkaan ma naqaano. Tuulooyinkan hadda aan joogno dad oo tabardarre kaliya ugu guur waa jira, dad iska degano iska waxna waa jira. Marka wax hadda oo codsiya oo amba hay-ada xagooda naga soo gaarin midna ma jiraan. Annaga cabashadaynu waa badan tahay, sida ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Daawid, hay-adda waxa mas-uul ka ahaa jiray ninka la yiraahdo Nurdoob, nin wuxuu ahaa nin nidaamka yaqaan. Tuuladii uu safalkan tago, tuulada safalka kala tago, dadka simo, nidaamkooda la socdo. In uu afar waa meeshay ku taal tuulada diwaan geliyo, tuulo ilaa xornimada Soomaaliya ku yiilna uu yiraahdo ma jiraan oo uu xeero, wax dhici kara maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa Hir Shabeelle, waxaan u sheegaynaa Cali Guud Laabe, asagaa madaxweyne Hir Shabeelle ka ah. Dhaqan ahaan, deegaan ahaan, diris ahaan way isnaqaanaa, waxaan isku xamanayna maaha. Laakiin nimankaas anaga dhibaato nagu haayo sidan aragnay, aman markaan u dacweyno warqadahayna hoosta la geliyo, dhan walba aanu u raadi maagna waa ka weynay. Waxaan ka codsanayna u naga qabto. Waxaan u nimid in ay na caawiyaan hay-adaha caalamka, madaxweynaha, gornatoobaha gobolka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labadan wiil iyo gabadhan iyo gabadhan afarta wiilkaas sidoo kaleeto ma haystaan wax gargaar bini'aadnimo ah, ma shaqaysan karaan, xooggooda wadhutaalayaha u jeedaan, waa dadkii maanta guursa lahaa, mustaqbal yeela lahaa, dantooda raaca lahaa, guri ayay fadhiyaan. Hooyadood waxay dhimatay laba bilood ka hor, waa agooman, duqdana u jeedaan waa habariirtood, waxay ugu taalla ma lahan. Aabo unuka dhibaataan hayso, rafaadaan hayo, hal kul sagaal abo tumay sagaal abo dab aniga leeyahay ma shidan nafaane. Saddex afar sano oo dib u dambeysa halama haysano, xoolihii ahaatana waa ba'een ishiina usoo aragteeni yaahe nafaane anoola soo gargaaro. Cabdiraxmaan Aadan Shimcuun, warbaahinta Shabeelle, Jawhar.
شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادهيقا أنفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحال لقديقي أفر بقولو إن بي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكيادهاء حالك حرمادا بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إن بي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكيادهاء xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 iyo konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha